wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dowladda federaalka Soomaaliya waxaana magaalada Baydhabo si weyn ugu soo dhaweeyay xubno ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Koonfur Galbeed waxaana ujeedka socdaalkooda uu yahay si ay uga qayb galaan shir looga hadlayo arrimaha isgaarsiinta oo maalinta bariya ka furmi doono magaalada Baydhabo. Maxamed Nuur Sheekh, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhaweynta wafdigan ee ka socda dowladda federaalka. maanta waxay farxad noo tahay inaan ku soo dhaweyno madaxdii wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee dalka oo dhan isugu yimideen qaarna hadda ay socdaan qaarna ay soo sacadaha nagu soo socday soo dhaweeyeen waxaan ku soo dhaweynaa magaalada Baydhabo caasimadda ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed iyadoo ay tahay maalin ciid ah oo ku faraxsanayn idin soo qayb gashaan ku soo dhawaada Koonfur Galbeed ku soo dhawaada caasimadeeda Baydhabo qalbi furan waji furan gacmo furan ku soo dhawaada walaalayaal saaxiibtinimo idinkoo meel dheer dhul dheer nagu soo hayaanteen inaad nasoo booqataan sida ballanka ahaa ee lagu kulmo shirka ka horeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho lagu ballamay in la isugu yimaado muxuu ahaay Koonfur Galbeed in laga soo dhaweeyay waliba iyadoo maalin ciid ay tahay waliba iyadoo wasiirka boostada, isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo gudoomiye ka yahay guddi aas oo mashquul badan oo qorta ugu jirto haddana maanta uu noo soo sharfay khayr Allah siiyo dhamaan khayr Allah in sii soo dhawaada ku soo dhawaada Koonfur Galbeed shirka noo bilaabo doona insha Allah bari wixii ka dambeeyo waxaan rajaynayaa wixii ka soo bixi doono wax aaya ummadda u leh gaar ahaan baxda isgaarsiinta intii isgaarsiinta ku leh intii taageersan soo dhawaada saas Cabdi Canshuur Cali, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay ujeedka socdaalkooda magaalada Baydhabo. waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta diiran walaaltinimada leh dowladnimada leh ee aad nagu soo dhaweyseen magaalada Baydhabo oo ah caasimadii ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed. shirkeena ama socodkeena wuxuu daba socdaa socod tixana ahaa oo hore ugu qorshaysnaa wasaaradda boostada, isgaarsiinta heer federaal iyo dhammaan wasaaradaha boostada, isgaarsiinta tiknoolajiyada heer maamul goboleed oo ahaa in adeega hoos loo daadajiyo in mar kastaba shirarka lagu qabto bulshada meelaheeda kala duwan si aan annagana ugu guurgalno haddaynu nahay dowladdii federaalka ahaa duruufaha gaarka ah iyo waxyaabaha muhiimadda gaarka ama hortabinta u leh wasaaradaha maamul goboleedyada ayuu daba socdaa. shirkan waa shirkii afraad oo intii xukuumaddan oo wasaaru ka yahay xasan cali khayre la qabto maantana waxaa nasiib u yeelatay inaynu isku imaano Baydhabo caasimadda ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed. insha Allah waxaan rajaynaynaa in maalmahan kulamo uu furmi doono oo la isku xog wareysto looga tashado wixii aan soo marnay aan soo qabanay muddadii aan wada shaqaynaynay wax haddan xaaladda aynu ku sugannahay iyo waxa noo qorshaysan si loogu dhabay lahaa sababtoo ah dalkoo dhan wasaaradahan ama heer federaal ha noqdaan ama ha noqdaan heer maamul goboleed ayaa u xil saaran loona igmaday in isgaarsiintii iyo boostadii iyo tiknoolajiyadii dalkii ee hagaan ay wax ka qabtaan. marka maadaama ummadda Soomaaliyeed ee ku jiifta mas'uuliyiintan in mar kasta wada tashiga iyo sumaatanka la kordhiyo waa waxyaabaha muhiimadda gaarka u leh wasaaradda boostada, isgaarsiinta tiknoolajiyada ee heer federaal taasna ay ka mid tahay waxyaabaha mas'uuliyiinta qaranka ugu sarreysa ee mar kasta wasaaradaha heer federaal ee lagu baraarujiyo lagu dhiiriyo inay gobolada tagaan kulamada loo badiyo gobolada wada tashiga dadka halkooda loogu tago taas oo ka qayb ka qaadanayso isu soo dhawaashaha ummadda Soomaaliyeed. insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo berrito ayaa shirki si rasmi ah noogu furmi doona dhammaan wixii hor yaalana loogu wada hadli doona bahda media-hana laga bilaabo saacadan ilaa shirka uu ka dhamaado waa wada joogi doonaa si aad ummadda Soomaaliyeed ugu tabisaan waxyaabaha muhiimka ah
u hayno loogu wada halkaas tan kale aniga shakhsi ahaan ima aha markii ugu horreysay aan Baydhabo imaado. Baydhabo waa magaaladeydii, waa halkii dugsi hoose ugu soo baxay, dugsi dhexe ugu baxay, dugsi sarena ugu baxay. shirkan la qorsheynayo in maalinta bariya uu ka furmo magaalada Baydhabo waxaa daba socda shir sanadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay arrimaha isgaarsiinta dalka kaasoo ay ka qayb galeen dhammaan wasiirada maamul goboleedyada dalka. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, magaalada Baydhabo.